ayadoo muddooyinkii ugu dambeeyay la galayay sanad dugsiyeedka 2000 iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay la soo xiriyay sanad dugsiyeedka 2015-2016 ayaa dugsiga Cumar Qaadi ee magaaladaasi Cabdi Qaadir waxaa loogu sheegshay munaasabadani ardaydii iyo natiijooyinkii ay keeneen imtixaankii maalmaha ba u soo socday munaasabadana ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan oo ka mid yahay maamulaha dugsiga hoose dhexe degmadaasi Cabdi Qaadir Cumar Cali Calow iyo marti sharaf aad u tiro badan iyo waalidiinta ardaydaasi ardayda wax ka barata dugsigaasi Cabdi Qaadir ayaa munaasabadani waxa wax loogu sheegshay ardayda iyagu imtixaanka sanad dugsiyeedka 2016-2017 galay oo qoreen munaasabadani waxa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Cabdi Qaadir Cumar Cali Calow waxaanu yidhi Maan Raxiim Assalaamu Calaykum Raxmatullaahi Wa Barakaatuh waayahay maanta bishu waa 25 bishii sanad 2016ka waxaa ku beegan maanta xidhistii dugsiga hoose dhexe Cumar Qaadi ee magaalada Cabdi Qaadir taasi oo sidii caadada noo ahayd aan sameyn jirnay sida loo kala horeeyo ardayda kaalmaha hore gasha inaan jaysadaalkana ka gudunsiino iyo ka ugu akhlaaqada fiican aan dugsiga marka haddii aan in yar ka waramo xagga waxbarashada run ahaantii waxbarashadii dugsiga way soo taraysaa marba marka ka dambaysaa meel fiican ayay noo maraysaa dugsigana waxqabado badan ayaa ku soo biiray sidaad arkaysaanba qasaab la soo gashay ismayaal badan oo iminka noo iman doonaan aan fasaxa xitaa aanan weli adug intaan dhow insha Allah dayactir baan lagu sameeyay adug guddida ardayda child to child iyo guddida dugsiga oo maamulahaas la kaashanayaan ayaa intaa horumariyay iyo bulshada Cabdi Qaadir waa ilaahay mahadi waxbarashaduna meel fiican ayaa socotaa waxaan halkan mahad uga jeedinayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane Cabdullaahi ayaa halka uga jeedinayaa iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Salal Cabdiwahaab Cabdullaahi Xadi oo run ahaantii la-aantooda waxbarashada marnaba ayna dhaqaaqayn waxaa kaloo halkan mahad gaar uga jeedinayaa waalidiinta isku soo xilqaantay si ay u dhageysato natiijooyinka ciyaalkooda iyo marti sharafka kale ee joogaba waad mahadsantihiin salaanka bacdi waxaan ku bilaabaynaa natiijooyinkii ciyaalka ee dugsiga hoose dhexe Cumar Qaadi si ay u kala horeeyaan marka intaan natiijadan bilaabin waxaa in yar ka soo jeedin jira waxaa ka soo jeedin doonaa khudbad aan macallimad iyo laba waalid oo ka tirsan bulshada assalaamu calaykum inagoo horta waxaan salaamayaa macallimiinta guud ahaan macallimiinta maamulaha dhammaan waan wada salaamayaa caruurta dugsiga hoose dhexe Cumar Qaadi dhammaan iyagana waan salaamayaa kadib waalidiinta waan salaamayaa intaa kadib waxa weeye ilaahay mahad isaga iskale na gaadhsiiyey sanadka sanadkiisa waqtigiisii ilaahay na gaadhsiiyey isaga iska mahadle alxamdulillah aan ku xamdino marka intaa kadibna waxa weeye hooyooyinka iyo waalidiintu asqamqabsadaan ciyaalka ay ku dadaalaan waxbarasho inay aad ugu kacaamaan dugsiga anoon hadalka sii dheereynta kulli hadal waa la yaban waa la yiri anaa hadhayna looma hadle dhammaan martida kalena waan salaamayaa assalaamu calaykum anigoo ku hadlaya afka waalidka bulshada Cabdi Qaadir waxaan salaamayaa macallimiinta iyo maamulaha dhammaan xafladda ka soo qayb gashay uqaasha iyo caruurta waalidada dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa anigoo ku hadlaya afka guddiga ama afka waalidka magaalada Cabdi Qaadir waxa weeyaan horta sanadkan iyo sanadkii hore iyo sanado badanba waxbarashada aad bay Cabdi Qaadir aad bay tayo u leedahay meel kastoo la joogana qofka koobaad qofka labaad ayaa baxdaa Cabdi Qaadir ardayda ka baxday ee meelaha kale u gudubtay marka taana wax ilaahay laga mahadnoqo ama ilaahay laga rajeeyo weeyaan marka taana waxaa anaga noogu wacan macallimiintayada ayaa aad iyo aad macallimiin u wanaagsana macallimiinta dabacsan xagga ciyaalka u soo jeeda dhiirigelin waalidka gelisa macallimiinta dhiirigelin gelisa markaas iyaga ayaa mahadaa iskale waalidiintuna gacmaha ay haystaan hadday guddi tahay hadday waalid tahay hadday ay ulma yar tahayba gacma islaasa gacmaha la isku haystaa waana ilaahay mahadi annagoo nabad qabna isku kaayo soo celin door isku kaayo keenay hadhowna isku kaayo soo celin doono marka waxaan ku soo gabagabeynayaa sanadka sanadkiisa inuu ilaahay cilmi dherer iyo caafimaad qab
si kastaba ahaatee munaasabadani waxayd misi heer sare loo soo agaasimay ayaa si weyn uga dhacday magaalada Cabdiqaadir Cabsad Maxamed Cabdillaahi Xarad News Xariirad.